الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كل وعنا وناكسن صاحبتي قد اوانا يا تلفزيون كا قرن كا سوماليات يكو يغلا سوده مريجدا براها برشده ان كلنا هي وحنا هي سغال معلن محمود كسو دواده برامج كي درين كا ددوينها يا دفاع الدلك او هدان او كلي ان هود ايدين سو مرن جري برامج كا وحان عاوا سيدي هردعه برامج كا واد كو داوتين سيغاره او هادلي دونا maxaa ka jira isbeddel in lagu sameeyay nidaamka shaqada maamulka hawada Soomaaliya maxaa se ka jira wararka la xiriira culaysii inay ka jireen muddooyinkii dambe hawada Soomaaliya iyo inta uu la eegay airspace ka Soomaaliya dalalka aan hawada Soomaaliya xadka kala leenahay iyo waxa la halmaala ayaan si gaar ah caawo barnaamijka uga hadli doonaa oo aan ku dul istaagi doonaa waxa barnaamijka marti igu ah sidii bilowgiiba aan idu kula soo wadaagay hordhaca barnaamijka ee wasiirka gaadiidka ee dowlista hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Rowe Firdaws Cigaal iyo maareeyaha hay'adda dowlista rayidka Soomaaliyeed Mudane Axmed Macallin Xasan si wada jira marka hore martida waxaan leeyahay soo dhawaada waxaan kaga mahadcelinaynaa waqtigiina iyo ka qaybgalkiina inagoo og shaqada culus ee maalmihii ugu dambeeyay hay'adda iyo wasaaraduba ay hayeen marka xiga hadaan wasiirka soo dhaweeyo wasiir markii hore soo dhawow su gudbal sharaxaad guud naga sii taariikhda maamulka hawada iyo baaxadda airspace dalkeena meeqa wadan ayaan la wadaagnaa waa mahadsantahay walaalkii sami wanaagsan telefishinka qaranka iyo tiimka oo salaamayna dhammaantood waa ku mahadsantiin casumaadda aad nagu casuunteen caawa inaan isku wareysano arrimahan haddaan si streeda u galo su-aasha airspace-ka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay airspace-yada ugu weyn dalalka Afrika waxaan u malaynayaa dhowr wadan oo cayiman baa laga yaabaa inay naga airspace weyn yihiin Afrika sidaad ogtahay airspace-ka Soomaaliya dhinaca badda wuxuu gaaraa ilaa India iyo Seychelles dhinaca dhulkana wuxuu ka gaaraa Ethiopia iyo Kenya iyo wadamada dariskeena ah boqolkiiba lixdan airspace-ka Soomaaliya waa bad boqolkiiba afartanna iyo wax ku dhowna waa berri waa dhul marka runtii airspace aad baaxad weyn oo ballaaran bay Soomaaliya haysaa oo maamushaa waxay labadii 1962 bishii saddexaad labadeedii ayay Soomaaliya waxay member ka noqotay hay-adda duulimaadka adduunka loo yaqaano ICAO ayadoo ka qaadatay sharciyada dhammaystiran oo lagu maamulo nidaamka hawada markii dowladnimadeenu ay soo dhismaysay ilaa haddana sidii ayay maaragtay gacanta Soomaaliya ugu jirtaa oo dowladda dhexe centralka ayaa haysa oo gacanta ku hayso haddana federaalka ah baa hayso maamusho marka runtii airspace aad u ballaaran muhiim ah Afrika iyo regionkaba muhiim u ah weeye airspace-kan muddadii dalku burburka uu ku jiray airspace-ka Soomaaliya in qaramada midoobay iyo hay-adaha diyaaradaha inay gacanta ku hayeen oo uu Soomaaliya ka madax bannaanaa iyo Soomaaliya hawadeeda inay xirneed iyo waxa la halmaala ayaa dadka isaga darsan bal sharaxaad naga sii xilligaasi iyo qaabkii loo shaqayn jiray iyo shaqada markii aan la soo wareegnay kadib waxay iska bedelay waa mahadsantahay dalkeenu markuu burburay dowladnimada dhan baa burburtay institutions dowliga ah dhan baa burburay hay-adii amniga dowladdii xafiisyada dhan baa maaragtay burburay marka airspace ma dhisnaan karo iyadoo institutionka dowliga ah uu burburay oo dalka ay ka dhacday maataqaanaa inqilaab ka dhacay in muddo ah waa saad sheegto Kenya ku maqnaa airspace-keena haddii taba san sheega maadaama airspace-ka Soomaaliya airspace runtii aad u muhiim u yahay oo wadamo badan isku xira waxaa muhiim noqotay inuu airspace ku shaqeeyo oo uu sadamin ciddii ka shaqeyn lahayd oo gacanta ku hayn lahaydna la helo hay-adaha UN-ta ayaa shiray go'aan ku gaaray in airspace-ka Soomaaliya uusan xirmin dad Soomaali ah oo qubura ah inta la tababaro oo geografiga waddanka yaqaana gobollada Soomaaliya inta laga soo aruuriyo in Kenya la geeyo lagu tababaro hay-adana ayagu halkaas ay ku maamulaan iyadoo UN-ta ay supervise garaynayso baa go'aan lagu gaaray halkaas la geeyay dad badan oo mataqaana Soomaaliya hadda jooga hay-adda ka shaqeeya iyo kuwa retire garoobayba ayaa waddankaas la geeyay meesha lagu tababaray ka shaqeyn jiray shaqaale ka ahaa marka
ولو سو مودي إن مدة أنتو ضلكوا بربرسنا أو دول النمل الصومالي دبلو سو إسعي ولو سو مودي كبعدي دولة الصومالي يكون ملجأ كمركي كبح حضي وحاب لو ماي رادين تأي رادين يسويني هودي دبلو سو نقطة هاي ذا يو أنت لا فريستي ولوجيري دولة ذي ذي ونور اسمه طيب واسمه مولن كرنا واسمه مول كرنا وحندوني إن هودنا دبنا لوكسو عليه وهذا هذا لا دير بعصو سعدي شروط بضنا وحاجر تي دولة الصومالية لوجو حري ولوجيري وإن عتسو بحسان 1 2 3 4 أبو حسان أنت عمرك أبو حسان أيه هودنا لوري كرتان أنت شروط لوجو حري دولة الصومالية سو بحسان شقاله إلى قرب قلبك إلى شروط ذي الأحول بله وسو بحسي كبعد أيه يو أنت قام ku gaartay inay soo wareejiso ay Soomaaliya dib ugu soo celiso maamulkeeda meesha uu yaalo dawladda dhexe sidii baa lagu soo celiyo dalkan lagu keenay 2018kii ila hadana sideedii iyo xaruntii lagu soo celiyay bi joogta maamulkeeda ka socda sharciyadeeda iyo mataqaana authority-geeda uu yaala absolutely full power meesha uu yaalo marka process noocaas oo runtii aad u dheer ay soo martay adaa waxa inta wasiir waxa ku soo laamanaya maray ahmed soo dhawo bal sharaxaad naga sii qaabka uu u shaqeeyo systemka hagida diyaaradaha dalka tan iyo markii aan la soo laabanay in aan anagu ka shaqeysiino hawada oo aan la wareegin nidaamkeeda iyo maamulkeeda iyo ka hor bal sida wasiirku sheegayso maadaama uu san demin systemka hawada Soomaaliya lagu maamulay su'aal aad u mahadsantahay hawooyinka وها لوقي بيا يعني هو ده سوماليا وحيلا ده هاي أب إير سبيس أب إير سبيس وحليرا ودن كوردن وها كوسو حجا وحليرا تي إم إيه تي إم إيه وها لحد النوت كالمايل وعمش الديور ده كعتان كي دكتان جوز كل عفان يقيب ليرا تاور كوليرا كنترول زون وها شن طبعا نوت كالمايل أو كوريكسن جرانك مركز دو ياي garoon ka muqdisho ama kan garowe ama kan hargeysa ama kan kismaayo garoon kasta oo meel loo yeel 15 mid kalmayl oo ku hareereysan qaybtaas oo unit kamida waayay hagista diyuurada waxay isticmaalaan aragtida maadaama rawiga u jeedaan rawiga dhig karaan xoolo kuma jiraan clear diyuurdu waa deegan kartaa marka hadii aan soo qaadano apa airspace ka waxa maamula xarunta dhexe ee muqdisho ayaa maamusha waa wadan koodan marka la soo gaaro garoomadaas lagu soo dhawaado oo loo soo jirsado maartay 6 nautical mile iyo wixii lamid ah loo soo jirsado then mas'uuliyadda xarunta dhexe waxay ku wareejisaa garoonkaas markaas shaqaalaha jooga garoonkaas shaqaalaha jooga marka diyuuradu la socdaa ilaa uu ka dejinaa dhinaca kale marka diyuuradu ka cayso oo ay garoonkaas ka cayso maadaama hawada sare waxa ka socda aanay ogeyn een hargeysa aanay ogeyn garow aanay ogeyn kismaayo xitaa taawarka muqdisho ka dhisan mas'uuliyadisu hawada sare ma gaarsiisna sida awgeed ma oga waxa hawada sare ka socda xarunta dhexe oo loo yaqaan area control center oo muqdisho ku taal ayaa hawada sare gacanta ku haysa marka si hawada sare diyuuradii dhulka ka kacayso loogu sii diyaariyo waa in marka ay injiinka shidanayso loo sheego xarunta dhexe oo liira Turkish Airlines oo socota Istanbul ayaa injiinada shidanaysa levelka ay rabtaana waa 38,000 feet in liira marka xarunta dhexe waxay diyaarinaysaa hawada sare diyuuradu meesha ka gali lahayd sidaas ayaynu ku sii deysaa sidii wada loo sii lahaa garoonka taawarka ku yaala marna ma sameyn karo inuu diyuuradu intu iskiis si madax banaan oo u kiciyo oo sii daa hawada ku sii daa haddii sidaa sameeyana shil hawada ka dhacay way wuxuu soo laabanaya maareey wasiir firdaws aan siiyo maxaa ka jira wararka la xiriira culaysyo maalmihii u dambeeyay inay ka jireen hawada Soomaaliya muddooyinkii dambe ee social media-ha iyo dadka waxay isla dhexmarayaan culaysyo inay jireen maxaad nooga xaqiijin kartaa culaysyada jira iyo sida loo maareeyay waa maasantahay horta waxana waa wax facts ah oo waxa saxda ah waxana waa wararka baraha bulshada iyo waxa dadku sheegaan oo ayantan news iska noqotay in wax la bonbooni wax la sheegsheego sida ogtahayba in muddo ah ila January 1st wadanka dariska ee Ethiopia ayaa heshiis wuxuu la galay maamulka Soomaaliland
MOU lagu sheegay dhinaca badda ah bay la galeen ilaa maalintaas ilaa hadda culays siyaasadeed ba jiray oo Ethiopia iyo Somaliland iyo anaga barashariya jiray oo Saudi wa ka warqabtaan culaysadaas iyo barashradaas ayaa waxay abuureen in dhinaca hawada ay ka yimaadaan mataqaana maarta khilaaf ka yimaado diyaarad baa jirtay la celiyay sida ka warqabtid oo wafdi Ethiopiaana waday u socotay Hargeysa u socotay diyaaradaas wax barmishina iyo wax ogolaansho ah oo dalkan ay ka haysatay ma aysan jirin markii la ogaaday airspace-ka ay soo gasheena waa la celiyay oo marka horta culaysyada dhinaca hawada ah iyo waxyaalaha halkaas ka soo bilaabatay ilaa haddana waxuun unbaa intaas mataqaana socda way jirtaa in maamulka Somaliland taawarka Hargeysa oo loogu talagalay ayagu inay u isticmaalaan diyaaradahooda u dega ama u kaca inay ku hagaan kula hadlaan inay xoogaa isku dayeen inay ku qalqalgeliyaan kale Axmed baa sharxi doona wixii technical ah iyo levelada iyo waxa seeto laakiin inay farsamo isku dayaan oo dadka inta been u sheegan yiraahdaan hawadiyan la soo wareegnayo annaga maamuleyno waxa weeye waxbaan gacanta ku haynaa ay dhahayaan bay bilaabeen marka way iska jiraan arrimahaas oo runtii anagu ismeelihi saameyn weyn oo mataqaana bay ku yaalan kartaa maamulka iyo hawada Soomaaliya of course way fiican tahay in de maxaa la yiraahdaa dad walaalaheena waaye aan anagu waxeen gacmaha geel jir hoos baa loo dhaqaayay inaan waxeen xalisano Soomaaliya xaliso way fiican tahay laakiin de wax hadda authority ah ama wax awood ah oo anagu aan ku tuhmeyna ama ay culays ku keeni karaan hawadeena ama ay nagu carqaladayn karaan weyn ma jirto laakiin way jirtaa isku day inay sameeyeen ay isku dayayaan inay diyaaradaha la hadlaan oo communication sameeyaan waayahay waa mahadsantahay wasiir waa kugu soo laabanaya aan Axmed u soo laabto maray waxaa jira dadku waxay isweydiinayaan seebay ku suuragashay Somaliland in ay diyaaradaha amarasiiyaan oo ay khilaafaadka iyo xaaladaha siyaasadeed ay ka faa'iideysanaya hawada Soomaaliya iyo diyaaradaha isticmaala faragelin ku sameeyaan hab socodkooda isla markaasna mararka qaar wararku ay sheegaan in ismaandhaafka habka maamulka hawada darteed ay sababtay in diyaarado hawada Soomaaliya ay shil inay ku galaan ku sigteen maxaa arrimahaas ka jira bal faahfaahin naga siiyo aad u mahadsan tahay horta markii hore sida wasiir Fardoos uu ku sharaxdayba waxaan ku shaqeyn jirnay diyaaradaha xarunta dhexe ee Muqdisho maadaama ab airspace ka isticmaalayaan hawada sare ayaa maamuli jirtay matalan diyaarada ka kacaysa ka timaada Dubai oo Hargeysa deganeysa ilaa Hargeysa 60 mile u soo jirsato xarunta dhexe ayaa gacanta ku haysay markii Hargeysa deganeysana Hargeysa lagu rajin jiray si ay dagashada iyo runweyga ay arkayaan uga dejiyaan diyaarada marka waxaa Hargeysa ay isticmaalaysay raadiyaal oo caadi oo loo yaqaan VHF raadiyashaas qalabka diyaaradaha lagu hago wuxuu u kala baxaa telefoonada kale oo dadku aad u fahmi karaan hadii aan tusaale u soo qaato telefoon waxa jira la yiraahdo NIC oo aan internet ku xirmayn laakiin ha telefoonki aad ka wacan karto iyo waxa jira telefoon internet ku xirmaya smartphone marka Hargeysa waxay isticmaalaysaa ama meel kasta ku xiran labada qalabba labada noocba waxay ku xiran yihiin diyaarada taawarada diyaaradaha laga haga badankood xarunta dhexe labada qalab ay isku xiran taawaradana waxaa ku xiran telefoonka NIC ah oo kale qalabka ah marka telefoonka NIC ah still waa wacatama oo diyaaradiina u dhacaya taawarkiina diyaaradu kala hadli karaan kaptanadiina way la hadli karaan marka laakiin xarunta dhexe ku xiran telefoonka smartphone-ka oo internet ku shaqeynayay waxaa ku xiray wax la yiraahdo Satcom oo maarati telefoon oo satellite oo code soo dhaxmara oo xarunta telefoonada diyaaradu ku programsan direct xaruntaad uga dhacaya xarunta dhexe marka qalabyadaas dheeriga oo 1 2 3 4 qalab oo kala duwan ayaa ku xiran taawarka Hargeysa telefoonkaas waxa ku xiran raadiyas VHF ka loo yaqaan oo gaaraya 150 nautical mile oo ku hareereysan Hargeysa hawada meeshu doono gaara laakiin oo raadiya waxaa loogu talagalay dhulka iyo samada in la isku hadlo marka diyaarada maadaama ay samada ku jirto haddana wuxuu leeyahay limitation ama meel uu xad uu gaari karo oo uu ku egyahay dhinaca samada laakiin meeshu doono gaara
marka duuradii eeridaas ku jiray ayay u suurta gashay in ay la hadlaan marka dawladda Soomaaliya markii ay ogaatay sida wasiir Firdaws ku sheegtay 12kii bisha in ay jiraan aan raadiyal hargeysa ah in ay duuradii hawada saare ay la hadleen khalkhal gelintu ma aha in maartii duurada la isku dhufanay laakiin duurada umbay la hadleen duuradahaas markaan ogaanay oo xarunta dhexe ay ogaatay waxay sameeyeen waxay ku lahayn in amarradaas aqaadan level kaadana ha bedelin inta markaan ogaanay shirkan soo imaanay degdega waxaan go'aansanay in si qoraal ah oo adduunka way ka dhacdaa oo wadamo badan ah aan xalqaladaynta aan xagga hawada wadamo badan adduunka ka dhacdaa ilaa haddana ka socota marka markii ay dhacday waxa jira nidaam loo maro nidaamkaas loo maraa wuxuu kala leeyahay step 1 wuxuu leeyahay 2 wuxuu leeyahay 3 iyo xataa 4 marka 1ka waa in qalabka meeshaas laga isticmaalaa qalabka ka casrisan aa u guurto oo haddii telefoonka niica oo sida Hargeysa aan ku sheegay hadda la isticmaalayo waa inaa smartphone u guurto smartphone-kii diwaarada waxa lagu la hadli karaa qoraal iyo haddii ay cod ku hadlayso inay kuula hadasho satellite phone-ka hadda midalan hadda soo qaaday flight Dubai oo kale dhulka markay Hargeysa ka degato intaanay kicin oo no time labaad uu sheegay intaana kicin satellite phone-ka kaas oo wuxuu xarunta dhuxu toos ugu soo dhaca asoo meel la soo marin xaruntii dhaxa markay flight Dubai waxay codsanay inay Dubai u socoto level-kay rabtay inay qaadato intaas markay ku sheegto marka level-kii loo diyaarinaa ayadoo satellite phone-kii hawada gelaysa marka hawada gashana kadib raadi ayaa xiriir sameeya oo qalabyadii kale xiriir sameeya kuwaas ay kula hadlaysaa isla qalabkan marka Hargeysa yaala ma mid la soo guuriyay markii hawada Soomaaliya la soo wareejinayay 2018-kiiba mase waa mid weligood magaalooyinka waaweyn laga isticmaali jiray oo ay diyaaradaha kula hadli jireen garoomada waaweyn sida caasimadii Muqdisho ah caasimadii labaad oo Hargeysa ah dalka Soomaaliya gudaha iyadoo laga maamulayo diyaaradaha iyo hawada Soomaaliyaba keen. Horta intaan su'aashaad u gudbin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego horta wax dhibaato ah oo laga baqaya ma jiraan walwal badan iyo post badan oo Facebook iyo Twitter iyo oo wasiiradana tag lagu siinay ana lagu siinay ayaa noo soo dhacay walwal badan aan muuqday horta wax walwal ma jiraan diyaarado isku dhacayaana ma jiraan diyaarado si nabad ah hawada Soomaaliya ku maraan wax cilada oo aan ka baqayno technicalina ma jiraan marka niyad horta dhinacaas noogu degto Hargeysa marka u timaado iyo raadiyan hawada soo galay qalabkan waxa lagu rakibay xilligii jamciidda qurumaha ka dhaxeysa ay haysay hawada Soomaaliya garoomo cayiman ayay qalabaysay sida Boosaaso kale Muqdisho kale iyo Hargeysa ayay qalabaysay qalabka Hargeysa la dhigay raadiyahaas oo basic oo loo yaqaan VHF-ka oo gaaraya ilaa iyo 150 nautical mile oo ku hareereysan Hargeysa xilligaas ayaa la rakibay waxaa kaloo la rakibay raadiyo la yiraahdo HF oo kan loo yaqaano short wave-ka camal raadiyo BBC-da laga dhageysan karay laga dhageysan jiray camal oo tashuush badan oo aan hadda saas loo isticmaalin isagana waa lagu rakibay laakiin range-kiisu uu dheer yahay marka raadiyahaas Hargeysa lagu rakibay waagaas Muqdisho lagu rakibay oo garow lagu oo Boosaaso lagu rakibay ma warwareegsan si fiican ma wareegi karin laba frequency oo hore go'aan looga soo gaaray ayaa ku xirnaa ma warwareegi karin marka labadii raadiyo ilaa hadda way ku rakiban yihiin marka inaan raadiya VHF ka soo gadato waa iska $500 in aan garoon maamusho umbuuna ku xiran yahay marka nimba inta iska soo gato oo meel inta iska dhigto oo frequency iska galo oo wax sheegsheegi kara tuulooyinka lagu sheegsheegi marka wax weyn oo cilada oo laga baqayo ama yaraatay ma jiraan qalabkan kale inaan rakibtaana 10 milyan iyo koorad oo wadan kasta u khaasa ayuu u baahan yahay midalan qalabkan CBDLC-ga iyo maartii satcom-yada iyo kulligood waxay u baahayeen wax la yiraa connection-kii ama xiriirkii ay diwaarada la sameyn lahaayeen internet taas ka xirta diwaarada lama xiriir karto laakiin waxaa jira inta adiga codkaadi qaada diwaarada ku xiray waxaas ayaa koorad dhaxmara koorarkaasna wadan kasta koorar khaas u leh hadda wadamada deriska oo kale telefoonada aan kula hadalno ma aha telefoonada hormuud dhaxmara telefoon waxa la yiraa navisat la yiraa oo waxa jira khaas noo ah oo aan wadamada deriska kula hadalno wadamada deriska markaan rabno hadda midalan marka xarunteena fadhiyo oo aan rabo inaan
مومباي او انديا انا وعه كليا مومباي ام براس كرينا دايركتون وعه دايلتون حتى دري من مخلست حري مومباي هلو قالايدا اوكي مركه قلب كاسي كود غوني وباهي كود كينا صومالي هل كود ليدا كود كينا هلكاس قلبو حرمته دخي هلو كيريه سداسي لميدا قلبيدان عصرغا هودن هلكاس كود هي لين مركه تاس اي او خي صورتغل ايسن كدغين ان قف انت اسكا قاطو وميل انت اسكا ركبتو ويرا سمارت فون aan waxaan kula hadlaa diwrdi marka kalsoonida anaga nagu jirta shacabku waa walwali karaan laakiin anaga kalsoonida nagu jirta iyo technically sida xaaladu u egtahay waa wax completely ka duwan way waa ma san tahay maareeye ee wasiir firdaws aan siyo ee fariimaha qaldan ee laga faafiyo Soomaaliya saameen intee leeg ayay diyaaradaha hawadeena isticmaala ku yeelan karaan wasiir ee saas lamida dawladda shisheeye waxaad sheegteen إن أي عرقلدين تحوذ الصومالية إن لقلقل قليو وصحافة الصوصارتين إن أي قعن كليهين دولة ده هاسي مع إعلامين كرتا منوشيك كرتا دادكسب اللو داك كرتا محاسي فرقلين تا إن أي قدها الصومالية يحوذين سو فرقليان فوضو ديه لفتركيدا سولو وما سنت هاي إن أرتا سؤاشكو بعد إن أرنت قلقل قلين تا أحمد واسفي عن أشرحي een anagu wasaarad ahaan iyo dawlad ahaan ma qabno walaac dhinac aas ah in maratay wax weyn oo qalqal gelin ah iyo wadooyinka la isku qaldo diyaaradaha la iskaga horkeeno ma aaminsanin laakiin way jirtaa isku dayo in sida axmed sharaxay diyaaradaha la hadlaayo een marka een de wixiina xoogaa waxaad moodaa waa la cayiliyo waa la balbalaarshayo run iyo beenba waa lagu darayo wax badan baa laga dhigay een oo maaragtay meelaysan joogin baa runtii aniga saan u arko way een taas waa si guud een mana qabno in walwal ay arintaas nagu dhalin doonto anaga een midda gacmaha shisheeye ah een de anagu tuun waa qabnaa of course mugtahay xaalad badan baan anagu ognahay marka tuun waa jira oo aan isleenahay maadaama sicad baan ognahay in maamulkaasi heshiis loola galay oo dalkan la isugu deeyay la soo faragelinayo siyaasadiisa madaxbanaanidiisa iyo dhulkiisiiba faragelin ugu sameeyay way iska yara muuqataa in mid kalena dhici karo way oo nooc walba ha ahaatee marka tuunkaas guud dowlad ahaan waa qabnaa in waxaan dad ama murfeed garaynaya oo dhahay sidaan yeelo inay jiri karaan dawada ka riixi karaan een uu jiri karta tuunkaasna waa qabnaa marka een way soo bixi doontaa kolad ilaahay way ugu soo laabanaya maray ila intee leeg ayaa lagu kalsoonaan karaa safarada diyaaradaha sida maalinlaha ah u mara dalkeena hawadiisa boqolkiiba boqol idaacadaha iyo social media iyo maartay facebook umbaan ku aragnaa inay arqala jirta maahane xarunteena dhexe hadda aragto shaaha la iska cabayaa wax walba khadkoodii saaran yihiin diyaarad kastaana si relax ay maaratay pilot kasta uu ku duulayaa pilotyaduna wadamada adduunka maaratay wadamada deriska markaa soo qaadato waa hore ayay qalab soo iibsadeen millions of dollars ay ka bixiyeen qalab casri oo soo baxa ma soo iibsan karaan because qalabkii hore dhan intaa xaaqdo qalab cusub iska ma keeni kartidoo maxaa ku xadidaya bajadida aad haysato laakiin Soomaaliya fursadda ay heshay waxay ahayd ayadoo waxba aysan ka jirin jamciyadda quruubma ka dhacaysa hawadii haysato ayaa waxa la yiri waxaan diyaar u nahay inaan hawadeena la soo wareegno taas waxay na siisay fursadda inaan qalabkii adduunka ugu dambeeya Yurub ay isticmaalaysay aan maarata soo iibsan hadda matalan waxaa jirta mar aan shir oo wadamada East Africa ay isugu imaanayeen Nairobi aan uga qayb galayna anigii wasiiradda waxaa dhacday sharaxaadii aan bixinayna ayaa waxaan ku darnay qalab la yiraahdo AIDC AIDC-gaas wuxuu qabtaa ninka kontrolka ama diyuuradda hagaya marka diyuuradda soo maraysa mathalan Yurub nooga timaada marka Ethiopia soo maraysa markaas Ethiopia waxay kuu sheegaysaa intaanay diyuuraddu kusoo gaarin xilligaas diyuuraddu xadkaadu kusoo beegan tahay markay kuu sheegto adiga waxaa waajib kugu ah inaad haddana aad speedkii diyuuradda xawaari ay ku socotay iyo fogaanta ay jarayso adoo inta calculation si sameystay xisaab ahaan ka sii shaqeeya waddanka deris kula ah oo hadday dhinacaan u socotay ee Kenya ama dhinaca badda u socotay Seychelles inaad u sii sheegto marka waxaa waajib ah wadamada deriska marka waxaan leenahay waxa la yiraahdaa letters of agreement
warqada heshiiska warqadaas heshiiska waxay sharaxaysaa meesha aad diwaarada wadanka kula diriska uga wareejinayso iyo haday diwaaradaas daqiiqado ay daado inta daqiiqado lagu ogol yahay inaad la aamusi karto iyo inta daqiiqado qasab ay tahay inaad sheegto sidoo kale haday soo hormarto mesela diwaarada xadka waxa ku aadanayd iyo barka ku aadanayd iyo barka markay ku aadanayd 3 daqiiqo haday dib u dhacdo waxa waa waa ina u sheegto wadanka diris kulaha marka qalabkaas wuxuu sameynayaa qaybtaas wuxuu ka dhigaa automatic oo uma baahna controlki inuu sheego qalabkii marka waxa la weydiiyay halkaas joojiyana la yiri India la weydiiyay India wax tiriyas waa xiranay Soomaaliya kula shaqeynaya Nairobi la weydiiyay wali ma soo gadan Seychelles la weydiiyay hadda aan dalbanay wali nolol ma keenin Addis la weydiiyay wali ma inaan dalban waa qalab anagu aan annaka noo buu noorkii bihi oo ku shaqeynaa siisha waxaan kula shaqeynaa marka hindiya oo u rakibnaa marka steel wadamada diriska way sii wadaa marka taas waxay Soomaaliya ka dhigeysa in aan qalab ahaan aan ka horeyno wadamada diriska nala ah marka waa waxa jirtay nimanka oo maareeyasha ka ah aviationada wadamada diriska aan casuumnay idaacadda qaranka clipkii ka qabatay ayagoo dhahaya waxaan dhigi karnaa Soomaaliya East Africa dhan ayada ugu horeysa dhinaca qalabka marka anaga gameka oo dhan wadamada diriska waan ka horeynaa kalsooni buuxda oo boqolkiiba boqol ayaan qabnaa shuruucda noo degsan qalabka noo rakiban shaqaalaha noo tababaran wax khalkhala oo aan ka baqayno haba yaraatee ma jirto coverage-keena ama hawadeena raadiyasheena iyo qalabka loo rakibo casriga dhamaantood wadamada diriska India gudeeda ayaan diwaarada kala hadalnaa gacanka cadmeed ayagoo soo maraya oo Yemen airspace ku jira ayaan kala hadalnaa halkaasna laga soo maartay jeeya sida ay Soomaali ku marayso marka wax cabsi oo qabnaa ma jirto wadamada ajaanibta adduunka waxay yiraahdaan la isku handadaa ekeya maartay shuruuc kugu soo rogaysa wax kugu soo rogaysa Soomaaliya waa wadan xora shuruucdiisa waa u dhan tahay ekeya wax baqdin oo ka qabnaa ma jirto ekeya wadamada waaba ka cararaan qaarkood annaga lugeena ku raadsanaa annaga invite kareyna wasiiradu waxay tiri ekeya u yeer inta igu keen halkaasaan keenay assessment ay ku sameeyeen garoonka Muqdisho recommendation ama talo soo jeedinay sameeyeen talooyinkiina waa maartay sameeyeen haddeertaan ekeyo daily ula hadalnaa ayaa ta daily ula hadalnaa isku page aanahay marka wax arqaado oo aan ka baqayn ma la xariirteen bari dhowd marka hadda xaaladahan ay soo laba ilaa 3 shir aan dhaxmartay wasiir fardoos way ka warqabtaa intiina isku page ahayn in fact intaanaba cid hadlin markii maalintii koowaad 12kii bishii labaad oo bishan ugu jirnaa markii ay soo bilaabatay in ay jiraan raadiyaal isku dayay inay diwaarada la hadlaan wasiir fardoos markaan wada fariisanay amarkiina la siiyay wadamada waxaa ballamisan ekeya ayata la fariista u sharaxa maxaa horta qorshe maxaa uga hortagi kartiin qorshaha soo dejinay wasiirka uu keenay approve aan loo saaray kadib wadamadii waxaa ballaminay ayata iyo ekeya waa la fariisanay qorsheena bandhignay kulligeen aviation 34 sano ku dhex jirin marka wax ka duwan cid keeni karta ma jirto we are all experts way diyaaradaha aad alinaysaan way la socdaan iyo qaabka ay hawada u soo rabeen inay u soo galaan iyo waxa dhan fiiri annaga hore intaa qaadana diwaarada maalin dhowitay aan celinayni oo kasoo galaysay kala ma hortagin laakiin pilotku wuxuu ogyahay in aan sharci kula dhaqmayn haddaa sharci u martana isagu wuxuu ogyahay waxa qaban kara iyo waxa laysankiisa ku dhici kara blacklistiga oo Ethiopian Airlines geli karto taas asoo ka duula ayuu amarkeena wuxuu ku qaadanayaa radio aan kula hadalnay ama telefoon aan kula hadalnay kaliya marka we are all set marka shacabka Soomaaliyeed niyadoodu waa degan tahay waa qabowdahay waxaan u sheegaynaa in ay hay'adooda iyo wasaaradooda ku kalsoonaadaan mare waxa kaloo raacsa airspace in uu dal yeesho sabay ugu suurageli kartaa airspace in uu dal yeesho waxa u baahan tahay horta in aad waxa jirta nidaam loo maro matalan ekeya u tagay Rwanda oo kala tusaale u soo qaado airspace-keeda waxaa maamulaysay Tanzania muddo 30 sano ah Rwanda ekeya u tagtay waxaan u baahanahay airspace-keena Rwanda intay meel fariisatay raadi iska soo gadatay hawada iskama gelin hawadan in la galaa waxay u baahan tahay in aad adduun aad qanciso because jasiirad badda ku taal oo adduunka dhan ka go'anmitid diwaarada caalamiga hawadaada maraya wadamo ayaa diris kula ah xuquuq ayaa ka dhalanaysa xuquuqdaas hay-ad waxaa jirta u xilsaaran adduunka oo la yiraa ekeyo oo hay-adda duulista rayidka ee caalamiga oo adduunka dhan korjoogteen ku sameysa hay-addaas u tagaysaa waxaan rabaa inaan Tanzania airspace-keega ka goosto South Sudan Sudan hadda ka goosto inaan ka goostaan rabaa waxa lagu leeyahay intaas oo qalab aan rakibe
نظام كاس الدجنة وحاسمينه أنت عصو شغلات برة وحاسمينه أنت اسمك حاسمينه وانقونه تيستي على هو سمينه بروسيس كاس أصعد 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 حدد 2022 أي رواندا برايمري ريد سكندري ريد وحكست ركبتي عصر كدكتي يوروبا كلا كدكتي أي 2022 أي الله سيحي إن إير سبيس كذا كجرا كرتو ودن كتنزانيا ودمو واحد جرا ستيل عن إير سبيس لين أو ودم يدرس كغاركوت كم يديهن توغو يا بنين أكرا أكرا أنا كشغين جري تاور كذا صار ناجري توغو يا بنين أنا كمامول جرنا ستيلنا أكرا مامش أو غانا سواسي لان يا توغو ساوث افريكا مامش دولته دولته نظام كجر وحلا فيرنيا إير سبيس كاد حدود ديس انت لاكتا با حدس انت لاكتا صدن دقيقه غير يرد هذه كو كروسيس إير سبيس كاد then يرد انت لو سو ريجي ادي واخ ادي او قبطه ا ودنك درس كاد كو ريجس ما بدما وقتي واخ لو ليها مركا تاور نقو قيبتي دجنتي كنت وغو شيغاهي او لخده نوتيكال مايلايت ايا حق له دهي انت كسرايسنا ودنك كا إير سبيس وين اما كا هوا وين او كل درس كا ايا لو ريجنا مركا واخا question mark اما علامه سؤال وحسارنتها هرجيسا اما ها اردان اما ها فريسن اما ها كعن اما راضي هودها لا غلين اما هي اسك دافين اد اند وخا لا يابا انا هاد ساسي تاي مره ان كوردو مثلا ما انت بو حلا قون سدي سومالان وخا لا قون سد بروسيس كي سو مرتي اد اند غودي لا سو درا ان يرادان سوري ما بوخن كرت شروطي ان اد يورد وريجس او اد adeegu qabto aad sawirays marka waa ka xunahay hawadaada waligeedii alleed inta adduunkaanu jiro waxa gacanta ku haynaya wadanka hawada weyn oo la yiraahdo Soomaaliya marka meel loo ordaanba jirinba marka hawada iyo inta baa xadiidu la eegtaa marka loo baa xadaas lagu xisaabtama way aad u maasan tahay maray wasiir Firdowse oo yalla siiyo ee wasiir wadamada adduunka qaar kood diyaaradaha caalamiga ah waxay ka degaan magaalooyinka weyn ee caasimadaha ah markaas kadib ayay dadka diyaarada local gobolada u daad gurayaan nidaamkaas miyaan gaari karin nidaam Soomaalinahay qalab diyaarsan haysan hawadeena maamulanayno dalku sharciyada caalamiga ah oo lahaa adduunka la soo laabanayo diyaarada international ah wadanka isku kala dhaafayaan soo dhawo waa mahadsantahay in horta in diyaarad inay caasimada ka degto iyo inay magaalo kale ka degto waa wax lagu heshiiyo wadanka diyaaradaas iska leeyahay wadanka imaanaysa ay ku heshiiyaan waa een xaqiiqad jira een maxaa laha een freedom air wax la yiraahdo jiro xornimada doonimaadiyada oo ila shan ah een marka for example wadan baa heshiis la galnay air service agreement aan la galnay doonimaadiyo inaan isweydaarsano baan la galnay een wadanka hadda heshiis la gasho een xaquuqda adiga siiso wadankaas ama aad dhaafsan kartaan horta ku xiranta cidna inta iska duushay mashruuc kuma dii karto een diyaaradu hadda inay garow ka degaan inay ka degaan boosaaso inay ka degaan meesha la yiraahdo een maxaa la dhahaa een Kismaayo inay ka degaan Hargeysa waa xaquuqa anagu aan siinay waa maadaama wadan soo koray aan nahay oo aan u baahanahay in dhaqaaleena furmo een dadkeenuna si fudud ay u socdaan oo isugu adduunka isugu xirmano ayaa horta waxa la siiyay xaqiiqada dadweyn fursado ballaaran oo de hal meel aan dad kala marinin ee marka shuruudahaas iyo xaquuqahaas freedom airs kaas bay horta ka mid tahay ee diyaaradaha tagaya gobolada ee specifically in Hargeysa ma ahan de meel kale badan bay tagaan oo Soomaali ka mid ah diyaarada caalami ah oo dalka xuduudisa soo galay ay ka degaan ee hadii aan rabnana caasimadan ku ekeyn karnaa oo waxaan oran karnaa meel aan Muqdisho ahayn entry point wadanka ma aha hadii kale tan waxaan sameyn karnaa xuduudaha kala duwan oo meel walba immigration ka shaqeeyo u joogo oo dalka entry u noqon kara ayaa la dhigi karaa hal laga soo galo wadamada caalamkuna waa isticmaalaan kuwa dariskeenuna waa isticmaalaan marka haday san jirin amni darro ama sabab keenta in hal meel la maro ma jirto wax qasbaya oo runtii way fududahay in meesha la rabo laga dego laakiin hadii sida hadda marxaladaha jiro kale iyo qaadayntaani hawlahan kale ay si socdaan waa laga yaabaa meelaha qaar ka diyaaradahooda in lagu sameeyo diversion lagu sameeyo liiraahdo soo mara caasimada ka bacdina si barsiid gareeyo meelaha qaar ka laakiin still de anagu dadkeena Soomaaliyeed waxaan rabnaa meel walba joogan inay si fudud u safraan
إن وضن كوضر إن عيربان كسود دجان حقوق جاري لي هنا أما إهدي كرامبو إن لقى حد جدا مرة بنهدي له إلى هذا ما ملك هرجيس وحيشجان إن أي سيود الدونان قلقل جرينتا هودا الصومالية ما حنا كغرشي سن أس أك وزير دهان وما تصنت هاي إن و ومقلي إن أضيع شيء لهاين وعرقل أنت وضعنا توجين منه إن مركا وكحنا هيرنتي ووح أدل وروح مع ذا إن دتكو أي شرعية ذا النظام كدول نمد إسكان دتيران وما ركتي وح أيضا أيضا شغل كله هين إذا حكلان إن هداية أحمد وتوش رحاي ونوش جاي إن هدي وحدة عن إن كيس محا ستيبس نوع عيال قاضي كرا ومحا ودن كان أبرنان إنو ستيبس وقاضو ساد أكتا هايبو وحاجرو ماركتي mitigation ستيبس وحالي راهدو إلا أفر صدح شان هبا أدوك إنتي أدقارسين كرتو أد 1, 2, 3 مالم تلابة قارة أد قاضو تلابة دي أهر ريسيون قادني وحي أهيد نوتا ميدي لدري بي communication كي تلافنا دو شرح عيي ميدك أيغن نعلاها يهيستين إناك هي كأدفانسنا أبورني أدون كنا أشجع نكون ري نظام كسان أقوله. دياردان لور قري إني صندقي. إني صن الله هذا لين. ما أنت رنا ده الله هذا لا يعني بحليهين إجلسوا هذا نظام كان إجلسوا هذا. نقطة ما أدري نقطة كان هيستوى في فرية كوميونيكيشن كان استعماله. So then أرت step one كاسوبة هاب already one قادني. Step two يا step three يا step four إلى five ونو ديار صنطحي. إن لقاضو. إن محلي راه ذا ده حتى كاسن قاضينا مريهن أو حرجيني نابو حن إسكحل إسمان إن ولا لهن أي معرفت كوسون نقضان إن معرفت شرعية عالمية إيو وذا هذا إيو في معرفت نظام كم كود الشقيني نهرجيس أو بودو شقين جرني إن وحول بينا جربتنا ونقصر عد سنجرت إن محلي راه ذا حتى وحى ميس كسرنا هي شيء زين نقعد سنعين إن الهاين ديار تبلا ربنا إنا إمات هرجيسو هيشيس نولا قالا نو صحيح أن نوغو إماتو إن هوريكو كوة كدقة عربية نغاو صحيحني يوتوبيا نغاو صحيحني فلاي دوبيا نغاو صحيحني دياراد والبي أو انترناشنال هرقي سكتكتا برميشن كيكو تغيسو إيو إير سيرفيس أغريمنت إيو اللوغو فصحي إنتبا نغاو فصحني أنا سيوني واي ماركا رونتي دي wada shaqayn normal ah oo gobolada kale to kale taaba anaga ayaga naga dhaxeysay ama ha qariyaan ama si daaragti ha noo soo mariyaan wada shaqayneyno kala laakiin maadaa halkaan ay timid waan dareemayna dad waxyaalaha halka gaarsiin kara iyo culaysada iman kara laakiin waxaan rajaynaynaa inay soo noqdaan Soomaalinimada iyo wada hadalka iyo nidaamka ku wada shaqayn jirnay inay ku soo noqdaan sharciigan aan la iska ina tirin sideedaba moogtahay qad jeex meel cid la ah qofka uu ku socdo waa end of the road ka hor imaanaysa wadada ku soo xirmaysa marka Hargeysa waxaan la leenahay wadada intay soo xirmayso noqda nala fariista process kan iyo waxaan iyo waxay ka cabanayaan haday jiraan xataa si guud diyaar baa una anoo ira xalino kala hadalno kala ka shacab ahaan inay saameeynin in ha dadka walaal heenona inaysan ku imaanin in caqab wada gaara iyo mataqana xanimada gaar inay isku iman ee runtii waxaan isleenahay waa lagama marmaan markii insha Allah anagu mar walba diyaar baan u nahay laakiin waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed in dawladda Soomaaliya iyo wasaaradda iyo hay'ad dawladstaba sharciyada buuxda ay u haystaan tilaabo walba oo necessary ah oo lagu hubinayo badqabka iyo safety-ga wadada mataqana hawooyinkeena iyo wadooyinka dulmara Soomaali in dawladdan ay qaado شعيد بكذا نوهاي السنة. مركن إن شاء الله وحرجينينا ميل قرار وفق إن الناس لا أذني. ميل كلور الناس لا تمدى. هاوش كان اسمه تبي لا يرى. وهي هاي وزير وحكم صلى الله عليه هذا ما تسمت هاي مريا هاي الدول استريت كصوماليات أنسي ومركن سبي إذن تابطي أما إذن سامي سي أما شقذ الصعود تلفت كذا لوجر نحدري ميجي إن هذا أي صوغ لان ديار ضو أي إسكون عين لبض ديار ضو دول ضو وين كصعود ضو ديار ضين ترش مالكها إدل ك دول ما ديه كسر مينجري لبك مدايا هذا صومالي أما كشكتين إسكون عان أما إسكون عي أو كليتو إن الصوت بيو أو أي دول ضو قدر كمتها أي دول ضو وين ديار ضو إلى هاي كمدا إيوه إن أي شيء صعود تقولي بو إلى ما أنت أي صوغ أرتو لبك لا سكتين هذانا وركاسي محاد سوء العلين يجي محاسة كجرا رنتاسي سيبي سيدين تابت والله دين ع تعبشده هرتا وحسامين أو عن لقيا لتي هوي راتي مجرتو بعض الدول استريت ك أفر إلا بعدين سعى شقينا
شفت ساعة كشقينا صباح ذي إلا الظهر كي رجع شقيا يقبضه سوماليا قلبتي قبضه إيو مارتي رك سوماليا شقيا نايت شفت جنا قبضه إيو ويلل سوماليا أي شقيا مركا يجو شغلة زي مشغول كويين إير سبيس كاس يديو رضاها مرة إن يصير أو بتقب كبدن أديك أو في عن إن أي بحيان أي يكون مشغول أي يكون مشغول سين وحكى له الدنيا كده أي ورقة معين مركا وينكو أمانيين إن مارتي درجه اين ان كو غارني دادالكودا marka xagaas marka fiiriso wax saameyn ah oo aan ka dareenay haba yarato ma jirto xarunteena hadda hada gasho everybody relax uu ku jira koobkiisa shaah uu caba diiradiisa uu kala shaandaysan maartay qalbkiisa casriga ah marna text message kula hadla marna satellite phone kula hadla marna raadiyashii kula hadla marka wax caqabada ka jira markay socodka iyo wax diyaaradaha isku dhacayna ma jirin wax qab khali khaliina ma jirin marka inta aan aragna waa inta aan facebook iyo raadi aan dhisin inta kale wax wara kama hayn midalan waxay soo gudbiyeen in maaratay team ma aqaan meesha ay joogen dabcan Hargeysa ayaa social media soo gelisay Qatar Airways iyo Ethiopian Airlines oo isla hadla laba pilot isla hadlaysa pilot iyo controller isla hadlaya ma ahayn Qatar Airways 38,000 ay saarneed Ethiopian Airlines 39,000 oo feet ay saarneed Qatar rabti inay 40,000 korto then waa laga joojiyay because of time key oo daahay labada diiradoodna opposite isku ahaayeen labada duuradooda opposite isku ah oo iska soo horjeedana sharcigu wuxuu qoraa 1000 feet ayaa inta ugu yar isu jirsa karaan ay tahay iyakastii ballaaran laakiin 1000 feet ayaa sharcigu qoraa hadii ay level isku xiga wataan marka 1000 feet ay isu jiraan 38,000 waxa soo keenay karaa meesha ma jiraan waxa soo keenay karaa ma jiraan marka ay iska roosayeen oo ay 1000 feet marka ay isu u dhaxeysay time ugu dambeeyna waxay soo jiraan duuraduhu 18 كيلومتر اما 10 نوتيكال مايل اي سوجيرين marka 10 نوتيكال مايل ama 18 كيلومتر xadiga ay suujirto lahaan marka fiiris waa fahmi kartaa kun fiidna inta ay hawo isujir karto waa dareemi kartaa marka baaloodeysha ay kaysana in inta la duubo flight radar software li raa wax jira adigaana iska gali karto google hadaan inta tagto flightradar.com flightradar24.com hadaa ku qorto diwarada ay wada iska marmar waa fiirsa kartaa oo maartay farxad waa ka dhigan waa ka dhigan kartaa laakiin wax ma ka bedeli kartaa marka in raadi yar inta meesha dhigto oo raadi aan ku sheegay $500 joogay inta la ag dhigto screenshot-ada flightradar24.com la saarto la duubo baaloodyo sheekaysana la duubo wax macna ma soo kordhinayso midan labaad adduunka maraykanka hawaba hawada ka biisan tahay gowrdu waa isku dhawaadaan waana wax caadi oo dhaca procedure ay martay leedahay pilotku wuxuu qoraa cabashu qoraa ayata oo diwaradu boqolkiiba 89 xubna ka yihiin ayuu qoraya ayatana wadanka airspace ee markaas ku jireen ayay u soo qoraysa baaritaan la sameeyna ayata u dire ayata shirkadii u dire caadi waa lagu kala socdaa marka wax cabasha anaga noo yimid ilaa hadda ma jiraan waa ma diyaaradaha qusay ama dadka saaray iyo qalqal ku yimid maanta idaacada ay soo wacday waxay leeyihiin axmed macalin turkish airline iyo flight dubai ayaa isku dhici gaaray social media ayaa qoray marka waxaan ku yiri turkish airline waxay timaadaa 8:00 aroornimo ay timaadaa markay ugu daba martana 9:00 aroornimo garoonka muqdisho ka kacdaa flight dubai 12:00 duhurnimo ay timaadaa xagee iska dhacaan marka waa wax dadku ay maartay social media dadku ma ka wadaa wax iska yaala way marka wax cilad oo jiraana ma jiraan dowladu isku dhawaadana ma jiraan dowladu isku dhacaana ma jiraan way aad uma santa maray qabiidda barnaamijka ayaa soo gaarnay wasiir firdowso inkastoo aad war ka soo saarteen xilli haddana waxa mar la sheegay diyaarad qof xanuunsan qaadi lahayd in hawada Soomaaliya laga celiyay waxa uga jawaabaysan adoo soo koobay waa maasantahay waa arinta hore uga jawaabnay in maaragtay war suuqa soo galay diyaarad Air Ambulance in la celiyay hay'adda qoraal baan soo saarnay oo lagu publish gareeyay page-keeda dadka loogu cadeynayo inaysan dhicin anagu runtii dee ma garan karno wixii looga dan lahaa laakiin diyaarad soo codsatay
إني برميشن نوع عصا هرجيسي كدكتور عد سواق عدنا مجرين أيضا صوت بحضايا حتى برميشن ودن العريين اللي ما بتشرين بقى إن هدي أن أرنتا أجانا مركب بارتان بانصميني وح كتيرة وان وين أو إنفوميشن آه طبعا على صو حريرة ديار بنجع لسان وحنا كنا روحي ديار روس كما مكتس كما يعاني نظام بجرين نظام كي عوي إن كان هذا هاي سان حتى كوميونيكيشن كصدو لحظة كل ماي أو أي بدأ عذيبة إلى صار الصدام برضه كان وحينا توصى ديار ذكى كان كمبيني كى كان وضن كيكس الدولي سكى كان وحرادة يوح أرنتا كوسابسن ولا واي مركا أنا وكل وحنو أرجعنا وحون ما تقعنا درين كبرشدة إيه شعب كل الربيع إن لوك عيو ليه سوماليا إني كعدين يسو ديار قف موادنا أجرجاري لهيدو قاعد لها يترن مركا إس جس واحد أباب البرشدة لوك عنا إيه لكن ما أرنتا وحبك مجران قدام بين ذو شوكو بيا وحربا مد كاس خوريهان إن الفيديو وقولي وزير أديك كهر ديكو سومالي ذا قربها كنول جعل يست إن دلكو ذا صعدا الأسس ميستان ومواطنين دل كان قد شيء وح دلك قاري ملها يكسر صعدا ليان يديار ذا هلفت الكود أي هر ديجن دلك قار إن في صد دلك قال سومالي يكسر دل بدن أنا تاس محك أبتهين محاسس وجوابيسان محاسس لهل هيدن ضدك سومالي ذا أري محاس أي قرامة قار كود كخبص ذين دلك عالم وما سنت هاي أرض الشرعية عالمية وحاجة راس عضال عد بالمرة كرتانة مجرتو ويجرت إنه طمي أنا قاعد درني وزارة درتي وعندي عرضة دونك ودرني عبشة مرة نسوق قرتي بجرتي أضط صومالي صوع أوذين إذا هايان وحن لودي دي إن صومالي أصطولنا أنا في زودن سببها كان إنه وحواي قف كا صومالي waddan kale ku dhashtay sidaa dabsaada ugu tahay wadamada adduunka markii la tago oo qofku u deganaa shaqo sharciiga wadankaas uu qaato meeshu ka yimid baa lagu qoraa for example passport mareekanka wadata passportkaaga mareekanka waxa ku qoran Soomaaliyana ku dhalatay so therefore Soomaali baa tahay si degdeg ah marka cidnaba kugu xujeeyay meeso ku oran meeso maxaad u soo dalban weysa fiisa maadaama passport mareekan aad wadato because already way badahay ba ina muwaadin Soomaali ah tahay passportkaaga ku cadahay laakiin ilmaha ku dhashay halka dibadaha ku dhashay westernka iyo carabaha ee meelahaas ku dhashay ma wataan passportkooda kuma qorna inay Soomaali yihiin ina wadankaas ku dhashay baa u qoran marka xogaha farsamooyin noocaas ah way jirtay oo cabashooyin mar naga soo gaartay ayadan notamiyaha ka dirna waa xalinay inaan qof Soomaali ah إن وس العلم إن لغو حكين إنه فيس صاد البضاء أو arrival أي تهاي بس بورك هذا مركي معذن أساس من تلقو صمينا يا لغون ورفان دانا لنا عكلا أجانبتا وضن كان قف عن وذن فيزو أما أقولانشو approval هري لوسي سد أكتر هدتكو حصاد البضاء for example invitation بعذوك لو درس قف وحال هذا سومالي إما وقف كاس وإيمان يا لكن إنتو سإيمان وحصار عطسنا يا فيزا بري أبروفت بالصين يا مركو يماذا فيزا بري أبروفت هيدو حول إيمان يا إيه إنفيتيشن كعدة أساقة الرسبونسيبال كاكا إنتو سومالي جوغ بول إيمان يا مركا وحيالها سوكا لاتوي جيران نوتاميا كدرني إنتا سوحا ديريد باسبور كسوماليا إن لا عدي يمحو يحي ونوعان يا نوعان يا نوعان إن ده كنوع أنا وضن كرو دبلوماسي شغالة باسبور عادي وسيرفيس أه وبطاقة أنا أمين إن ده كشعب إيقاتان إن فهمتي أنا قصيد فحصن بان ودياريني وأنا لحريرني ديار ده دوكو أشيرني هو ديار ده إن ده كام ودين تا أنا رايفل كو قادم كرام في زهود وأنا رايفل كو قادم كرام أبسولوتلي أبسولوتلي مركا أرنت أسئلة واجي هنا عن نطم كاس درني شو اسمه دوكو سعتا كل أنا واحد دمو عقبات أه ما قال أرنت أكو سابسن هاي هاي هذا وما سنت هاي وزير كوزارة الجديد كي دولستا هو ده حكومة الفدرال كاي الصومالية وفردوس قال يمريها هي دولستا رئيس كصوماليات أحمد معلن حسن أي هايين وبرامج كدرين كدلوينها أي ومرتئها وحنو ما هتعلن أي سلو كل فرصة مية قانا دي برامج كي ما أي إيها جيي مرتدي دي إيه أنا جا يتم كي يش قضاء نو إسكو دوبا لما أنت ينساح بيال أنت برامج كلا من كل بدونه وحنو كي جت جينا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.